السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا المرة بجوكتان صوت وادا وحن كبلا بينا سؤال شاء الله بي طبنا دي عشر كينا سؤاليه كشقين تانكو قدو جرني سؤال شاء سدح يطبنا دان لها عن كبلا بينا identify عدي وحينو جوكت identify إن شاء الله موقال كاللايك سار إن شاء الله ولا ليال واكما سنتين قابكو عنو دنو دير جلسان إن شاء الله موقال كاللايك سار إن شاء الله waxaan ka bilaabaynaa su'aal 13aad oo identify cadeeyda faaloon waxyaabaha soo socda as alkane iyo alkene iyo alkyne oo cadeey assume hey adiga oonan qaadanaynin that the compounds are not cyclic adiga oonan macnaha u qaadanaynin waxyaabaha soo socda cyclic cyclic macna ahaan ha ugu shaqeyn kaliya alkene iyo alkyne iyo oo caadi ah الكين يا الكين يا الكين عادي بس وشقي إن أدفعن تام فيلا وهاي هاي هدي أم بلا ونمركز سؤالش إن شاء الله وحلن هذا مركز واكنا وحنوت على سيدة تنا ينوت على ورقد هدي عن صباح صدو وحنوت على A C وحنوت على A C سب 8 هيد 16 أي نوت على C سب 8 هيد 16 أي نوت على waa iska fududahay wax adag ma aha aan buubsiino si aan su'aalo badan waqtiga ugu faa'iideysano waxaanu taala C sub 8 hayd 10 ila qaadada alkeenka maxaa hajirtay waxaa jirta qaadada alkeenka CN hayd 2N plus 2 qaadada alkeenka maxaa hajirtay CN hayd 2N bas qaadada alkyne maxaa hajirtay CN H2N alkyne qaadis negative 2 intaas asuma marka maadadaan ku fiirneyna marka aan fiirino N u qaado 8 inay la mid tahay haye aan ku bedelan bas waa fududahay 8 hada inta aan dhigno 2 8 ku dhuf ma qaawad 16 16 2 ku darto 8 alkyne ma noqonaysa mujeedid alkyne ma noqonaysa haye tan ay noqonay insha Allah alkyne ay noqonay waayo qaadadan waxa iska leh alkyne ale qaadadan waxa iska leh alkeen haytan aku bedelan bedelka int 8 laba 8 ku dhuf ma qaawato min lix marka waxa leena mid ugu horeeyso a ah a waxa leena waa alkeen way mid ugu horeeyso a ah waxay noqonaysaa alkeen ay noqonay haya b b waxa ino qoran c sa 5 to alif waxa ino qoran b C sub 5 head to alif. B waxay noo qoran C sub 5 head to alif. Ay noo qoran sama C sub 5 head to alif. Ayay noo qoran. Ku bedda bedela bas qaacidadan. Alkeenka qaacidiisa horta ku fiiri. Marka ku fiirin maxay noqonaysaa C sub 5. Laba shan ku dhuf meeqa waa 10. 10 laba ku dar 10 iyo laba. Soo ma jeedid? tamni labo yey keen mid labaad waa iska cadahay mid labaad waxa waaye mid koowaad maxaa alkeen maana maya mid koowaad alkeen waa marka aan dib u qoro ee waxay noqonaysaa alkeen mid koowaad ugu horeeyso ee waxa waa alkeen aan dhaa alkeen mid ugu horeeyso maxaan ka dhignaa isku raacnaa ta alkeen waayo 8 laba ku dhuftu min lix waaye ay b waxay noqonaysaa alkeen B waxay noqonaysaa alkane C waxay noo taala marka C sub 4 head sub 8 ay noo taala C waxay noo taala C sub 4 head sub 8 ku qoysi qaacidada alkaneka bedelka n ku bedel bas 4 4 laba 4 ku dhufa 8 laba ku dar 10 10 hydrogenada 10 noqonays keenimays tan ay keenay C sub 4 laba 4 ku dhuf meeqa waa 8 soo ma jeedid waxay noqonaysaa marka alkene mid C waxa waa alkene C waxay noqonaysaa alkeen. Ay D marka afirino C 20 head sudden is dead. Bedelka N waxa ku bedelnayna 20. Haye 20 waxaan leena marka C 20 sax. 20 laba ku dhuf meeqa marka? 20 laba hadaa lagu dhufto waxa noqonaysaa 40. Sabab jeedid 40 laba ku dar meeqa marka? 40 hadaa laba lagu dar 40 laba ma noqonaysaa sudden is dead ay taal head 40 laba ma taala. Haye tan ku bedel bas C20 laba ku dhufo laba labaatan ku dhufo
laba ku dhuf meeqa oo ay 4 soddon 8 ay taal isma keenays haytan ku samee marka dad midan hay bedelkan maxaan dhigana 20 ii dhig hay intan maxaan dhiganeena intan waxaan dhiganeena bedelka inta 20 aan dhigtay laba 20 ku dhuf meeqa 4 4 laba ka dir meeqa 38 yaa keenayso qaacidada alkaynka qaacidada alkaynka maadaama ay keenayso xawa mid dhii alkayn dhii waxa leenahay waa alkayn ee ee waxaan haysanaa siyaad safar oo iska caan waa taas alkayn waa miisayn waa sama qof kasta taqaan taas alkayn iska fudud waxaas wixii fududna waqti kullu min maab a b c d e f f waxaan haysanaa c 10 h 20 بدل كان لك بدل بس محين قنيسة انت تان لابا كروف سي تان هاي توان سما لابا طبان كروف لاباتن لاتي لابا الكين هاد آلت لاتي لابا يحالت هادو حتى لاباتن بس الكين وا تان كروف انت تان اتالمو لابا لاباتن طبان لابا كروف لاباتن وا مالكو حين قنيسة مداسنا الكين اف حين قنيسة الكين جي يا هرتي سي توان إسيديد هاس ديزديد واسكا عدا إيدانا قاعدة الكينك مركان كفيرين قاعدة هاس توان إسيديد لابا كروفو توان إسيديد ميقاوا صدن إليح سمو جيدي الكينك مركان كفيرين فيري سي توان إسيديد لابا كروفو توان إسيديد لابا كروفو صدن إليح صد إليح لابا كدر ميقاوا صد إسيديد تاوى مرك مداس وا الكين مد أغدى بيسان وحي نقطي الكين هي نقطي إنا سؤال شفانتين أفلا وسؤالها أغفو ذي كمتاي وقتك الكمسي اللي منايو لحظة دقيقة كليا انكو بحنا يا واي يا سؤال شحكتان اذينا اكسبلين شرح واي صوبت ذا نيم مقا عوان بروبين اس انكوركت وقلدو يا هاي هاي what is the proper name وامح مقا عالصح ذا اه for this molecule molecule كا كان اه وان بروبين محاي قلد اطاه اكنا عكشقين وان بروبين اي علينا 1 بروبين 1 بروبين 1 بروبين اس انكوركت واي اس انكوركت وغلط بيكوز محايا لي بيكوز محايا لي ها ذا تو تيرمينالز ذا تو terminalis labada dhinac waa erayga terminal waa dhinacyada the two terminals because maxay labada dhinac of the gene is salada of the gene is salada of the gene is salada are same isku mid ay ka noqonayaan are the same isku mid are same isku mid ay ka yihiin for the position of the double bound for the position isku mid ahaanshaha waxay ka noqonayaan position of the double bound position of the double bound marka waka because maxay labada dhinac ee silsiladda ayaa isku mid noqonaya oo ah position of the double bound the correct name magaca saxda ah the correct name magaca saxda ah the correct name magaca saxda is wa probin only بروبين اونلي باكنا مرك سؤالش هالمرة هدان كسو عرينو بروبين is incorrect صحوة is incorrect قرد واي صوت محاوة because محاية لي incorrect incorrect انتا مكودي قنتاي نكفوكتا وملين incorrect هاي because محاية لي the two terminals لبضل انا of the gene as سلد ايا are same اسكو منو قنايو for the position of the double bound position of the double bound مركات فيريس لبضل انا مركات سوتريسو 1-1 oo kana qona marka in la qaato waajib ma aha oo in laga taga a fiican maxaa la sameeynaa marka maadaama loo dhana 1-1 ay tahay probin la iska dhaabas tusaale waa kan tusaale aan soo qaadan example ku saa u faantaan maashan fiir hadda silsiladan inta ugu dhajiyay halkaan ugu dhajiyay fiiriya halkaan ugu dhajiyay marka fiirisan anaga hadda dabarre iyo rabno jeedkeenu double bound gaana rabnaa marka aan brain inta ka bilaabayna dhinacan hay 1 2 3 hay dhinacan hadana fiiriya marka fiiriso
dhinacaana ka bilownay, dhinacaana ka bilownay 1 2. Markaa fiiris fiiri, dhinacaan markaan dhigno, dhinacaan markaa ka bilowno waxay noqonaysaa dhinacaan double boundary aan dhigaan dhaha. Dhinaca marka double boundary dhig 1 1 lay noqonaysaa fiiri. Dhinaca markaa ka bilowno maxay noqonaysaa 1 lay noqon. Si fiican fiiriya, dhinaca markaa ka bilowno waxay noqonaysaa 1 double boundary to kuyaala 1. Dhinacaan haddaan double boundary aan inta aan dhigin hadda oo inta aan u yaalana waxay noqonaysaa 1 lay basa. Maadaam dhinac walba haddii double boundary la dhigo 1 1 lay ay noqonayso, saa darteed waxaa lahay halwo magacaabo probin lay halis ka dhaha. Inaad fahanteen afiraad su-aashaas waa yahay. Aan ka soconno su-aasha xigta, explain sharax waay sababta the name magaca tributine is incorrect oo qalad u yahay. What is the proper name? Waa max magacaabisteeda saxda ee dismolecule molecule-ka kan ah. Tribrobin is incorrect, qalad waay. Su-aashan waxa weeyaan waa su-aasha 15-aad waay. Su-aashan 15-aad waay. Waxaa leenahay tributine is incorrect, qalad waay. Is incorrect waa qalad. Because maxaa yeelay it iyada can be only kaliya 1-butene iyo 2-butene. 1-butene and 2-butene. Haddii aan qorno figure ahaan warka haddaa ku muujino fiiri, haddu saale butene markaa firino double boundary halkaana ugu dheji maadadan double boundary halkaana ugu dheji somaa maadadan double boundary halkaana ugu dheji markaan firino intaa kale markaa firino CSF2 CSF3 markaa firino halkaan ugu dhigay intee laga soo bilaabo nambaraynteeda. Marka waxaa laga soo bilaabaa inta sama geeskan 1 2 3 4 maxay noqonaysaa marka magacaabeyno 1-butene. Haye markaa kala fiir marka hadane sababta tiriid loo diidaan rabaa inaan aada ugu jaahil kaaga jaahil bixiyo. Haye halkaana soo fiiri CSF3 aan ahay fiir. Hadda inta double boundary waxaan dhahaa CH double boundary. Haye CH kale CSF3 mujeeda halkaan walaal markaa fiiriso halkaa markaa fiiriso walaal 1 2 1 2 3 marka tee laga soo bilaabo number 8 meesha uu double bound ku dhow yahay sama waxaa leenahay 1 2 3 4 magaca marka maxay noqonaysaa 2-butene. Fiir markaya meeshaan aad u fahan dadka qaar waxay isleeyihiin 3 ma noqon kartaa fiir. Yaa inta waan sameeyay inta CSF3 CH sabto waa ku waafaqayba. Hay inta double boundary ka dhigtay haye fiir yaa 2-butene noqone adaga aba yaabi doonaba fiir. Inta dhigatay 1-butene noqone inta dhigatay si fiican fiir yaa inta dhigatay intaad ka soo antee laga soo tirinaa silsilada marka la tirinaa marka waxaa laga soo tirinaa meeshaan sabab position of the double boundary silsilada laga fiirinaa. Macnaha silsilada mar walba nambaraynaayo waxaa nambaraynteeda laga maamulaa meesha uu ka dhow yahay double boundary-ga maadaama uu ka dhow yahay 1 2 3 4. Haye maxay noqonaysaa marka 1-butene law. Haye markan haddana waxaa dhahaa fiir jugjug meeshaas joog leh saana dhahaa CSF2 kaarboonka labaad uu kan ii yahay. Haye kadibna waxaan dhahaa inta waxaa ka dhigatay marka halkan waxaa ka dhigatay double boundary. Haye waxaan dhahaa dhaada kadibna CH CSF3 meesha markaan soo tiri kow meesha waxay ka noqonaysaa 1 2 3 ay ka noqon maya qalad ay ka noqon markaan soo tirin silsiladan double boundary dhinacaan too ku dhigay 1 2 dhinacaan 2 ka dhigan yahay 1 2 dhinac walba soo sac 2 ugu dhigan yahay markaa fiiris dhinaca markaa ka soo tiriso right ka ah 2 ugu dhigan yahay fiir carbon kale baad ku dhigan yahay dhinacaan left markaa ka soo tirisana dhinacaan left markaa ka soo tiriso carbon kale baad dhinacaan right markaa ka soo tirisana carbon kale baad leeyahay
ujeeda marka tributin marna uma imaan kartaba wa ujeedan inaad fahanteen afila su'aashas aadna ugu bogoteen fahankeeda dhinac walba hadii laga soo tiri waayo dhinacaan busiija dhowr baana mar walba silsilada xukunta waayo dhinaca markaan soo tiri kow labo waa dhinacaana kow labo busiija dhowr labo dhinacaan wuxuu ka noqonaa labo dhinacaana labo haddaan waa kana intaanan dhignay wanu ka noqday busiija dhowr baana mar walba silsilada maamush waayahay inaad fahanteen aan filayaa aan ka soconno su'aasha xigtaan aadaynaa su'aasha xigta waxayna oranaysaa sida tan su'aasha xigta waxaa waa rid qor waxaana la weydiiyey name magacaaw and draw sawir name magacaaw and draw sawir is standard formula for each isomer of bentin waxaana la weydiiyey naqshada ay yeelan karto maadada bentin ayaana la weydiiyey shaqo badan noo soo baxday ila socda insha allah bentin dhowr isomer isomer muxuu ahaa hal mar hadaan ku xasuusin horto isomer wuxuu ahaa waa same molecular formula but different structure ayuu ahaa sama waxaana la weydiiyey marka bentin maadadaas bentin isomeriska ay yeelan karto ayaa nagala rabaa ila soco marka insha allah isomeris of bentin isomeris of bentin isomeris of bentin isomers of bentin markaa fiirino waxaan ka bilaabaynaa kood hore joyce-ka koowaad waxaa imaan karto markaan fiirino one bentin macquul inay timaado soma one bentin macquul waay waayo waa sawira ila soco ch sabto laba dabar ch waayo maxaa ugu salaynaa inta waxaa waa saddex hal ku dar afar waay marab darooyinku ayna taqaanaa saddex afar csf tree maxay noqonaysaa markaan fiirino walaal waxay noqonaysaa middaa markaan fiirino kadib one bentin aan magacaawno one bentin magacaabadeed waxaa waaye one bentin sababta ay ku noqoto haddii kuma baraa waayo waa inaad basica taqaanaa waxaanan sawiriddan waxaanan keliya waxaad maanta ka faa'idaysaa inta qaawi ku imaan karta inaad aragtid bas alagaa rabo maanta inaad taqaanid waayo arday waxaa rabaa qaybi hore inuu yaqaano haddaadna qaybi hore aadan aqoonin waxba miyan kuma keenayso oo su-aalaha inaad hadda ka shaqayntooda qofku inuu basica ka dhisan yahay qaabka loo sawiro hadda sababta aan inta hal hej ugu dhig waa inaad aqoonteeda u leedahay waa inaad aqoon u leedahay inta saddex hej meel laba hej aan ka dhigi sababteeda waa inaad aqoonteeda leedahay wa hawaayo basica bilaawa ardayga lasoo qabsaday ku dadaalay waa yaqaana maanta waxaan halkan loogu talagalay qof dhisan keliya muxuu ardayga ogaanaa keliya maanta qaababka badan ay ku imaan karto bentin ayuu ardayga ogaanaa maanta waayahay markaan fiirin marka waa qaabka walaal qaybta waa sidaa one bentin molecular formulahed aan fiirin hal mar molecular formula markaa fiirino kaarboonada meeqa waaye kaarboonada waxaa waaye markaan tirino soo tiri one two three four five kaarboonadu waa shan kaarboon wa hydrogenadan waxaa waaye laba hal ku dar saddex laba ku dar shan laba kale ku dar meeqaa waaye shan lix toddoba saddex ku dar toban soo ma jeedid mar walba magacaabida muhiim magacaabid waxay ku caddaynaysaa different structure-ka inuu jiro ayo naqshada koowaad waa taa naqshada labaad waxaan sawirnaa two bentin inta waxaa iga dhigtaa csf three two bentin si ay ugu noqoto inta double bound iga inta ii dhig csf two csf three waaye middaan maxana waa mar kow labo saddex afar shan carbon haye markaan firino brente waa one two busiisha double bound intuu ku dhigeen si fiican fiiri kaarboonka labaad uu ku dhigeen soo ma jeedid waxaa leenaa markaa magacaabeyn markaa two bentin magacaabideed waxaa waaye two bentin haye number of carbonkeed markaa firino waa shan kaarboon iyo toban hydrogen aan xaqiijin inay tahay waa karaa saddex hal ku dar afar hal ku dar shan laba ku dar meeqaawa toddoba soo maa toddoba saddex ku dar meeqaawa toban kaarboonadu ma iska cadiyinba haye maxaa kaloo macquul inay timaado waxaa kaloo macquula inay timaado naqshada ah
هرتو وحن قرنها مركة عن كهاد لينو وان بنتين سي هج سبتو لبات دبر سي ماشا محيو دجي سا ساجين او اهمي ثايل ايو دجي هالكا مركة هالكاس ان سمعينو كدب محاوا كان كاربونكو وابو حاوريا اوكسي سعنا وايو سد حالكا ان ساجين كافر او نقنايا اي كان وحن نقنايا سي سبتو كو لابا سدح كو لابا سدح افر سيه سبتري هاي آن مغا عاون مرك مدان مدان مركا مغا عاون نمبريتا تاكب لابين ابو سيش او دابل باوند او جيس كان 1 2 3 4 بارن جين كي ميقا مان تأفر واي وحن نقنايا سا مركا انفيرينو ها ساجين كورت آن مغا عاون تو ميثايل تو ميثايل 1 بيوتين تو ميثايل وان بيوتين واي هي منقني مرك منقني واي نقنها فير واكنا كربونات انترين مولكول الفورمولا ان لم نقطع ربا كربونات ما قاو افر هل كساجين كدر شن شن كربون ساس ميغايسا هيدروجين ده فيري سدح لابو كدر شن لابو كدر ما قاو شن لحت الضبو هاي سدح كدر ما قاو طبن ميغا هاي ستامر كربونات هنا وشن كربون هي طبعاً هيدروجين ويان إذا مركب فيرين أولاً إن قيبت كلا عن فيرين إذا وعن سورينا هذا سي سي سبتري كربون ماشان دبل باوند إيدك ما دقن هل كان وحيقول إجسا سي سبتري كدي من وحلان هاي ها كدي من وحلان هاي سي هج هاي سي سبتري واي مدان أمك عاون إذا أنت كبلاوين نمبرين تدينا عانا كبلاوينا دينا عان أو حالينا 1 2 3 سمو جديد 4 هاي وان مغا عاون مارك وحالينا 2 ميثايل 2 ميثايل 2 ميثايل واي دينا عان حاوك بلاوين وحاكدو ساجين وحاكدو محوها دينا عان كاربون كلابادو كدقين 1 2 كدقين دينا عان حتى كبلاوين كتا 1 2 كدقين مركة 2 ميثايل 2 بيوتين بارنجين كيغ و أفر كاربون سما 2 بيوتين مركة انفيرين كاربونات و حلق ربا إن نقضان شن كاربون أفر بارنتي هل ساجين شن كاربون سدح سدح كدر لح هل كدر تدو سدح كدر طبن أوجي دا سما إن أد فان تنفلا وآكنا إيدنا طبن أي نقشد أفراد تلو محي نقل كرتاوة نقشد الشنات عندها نقشد الشنات وحلينا انت وحايقة ديك تاسيه سبتري انت دبل باوند ايقة ديك هاي كاربون كهورتا هيدروجين ووضا جرمون هيدروجين تيسي دبل باوند ايقة ديك هاي كان ايسي ساجين اسيه سبتري كدي محلينا هواي كو لابا سدح افر سيه سبتري عان مغا عاونا هاد مرك نمبريد تاكب لابينا 1 2 ما شرب تاكب 1 2 ما شرب تاكب لابا كرتا لنا عول بطو 3 4 واي ان سمينا مركا ان فيرينو ان تو ميثايل تو ميثايل تو ميثايل كدي محلنا هاي تو ميثايل تو تو ميثايل تو بيوتين مسا اسلاماش لي كيمات وكادي ها تو ميثايل تو بيوتين واي تالاي وكادي ha saajin halka aan halkaan ka dhiganay hadda halkaan ka dhiganayna waxaan leenahay marka fiirino qaabka naqshada aan qoray ayaa hooga qalday laakiin hadda intaan ku sameeyna mid shanaad ila soo waxaan leenahay CH3 CH samujeedid maasha marka CH soo kama dhigin ay maxaan sameeyna marka halkaan double bounding halkaan idig haye waxaan leenahay kadibna CH3 koow laba saddex afar carbon ma qorno nambarent tek mash aan kibla wa nambarent ku xarantaan tek kibla wa dhinac aan amsan dhinac aan rabna kibla wa 1 2 1 2 dhinac araba kibla wa 1 2 3 4 haye carbon ka saddexaad hada misal ku dhigina ka carbon saddexaad ah kana saddexaad noo noqonaa hadii inta aan ka soo bilaabnaan kana saddexaad noo noqolaa ku dhigileen warkeed ma fahantaa hadda dhinacaan aan ku dhigino waxay noqonaysaa kadibna miisaan marka magacaawna hadda marka naqshada waxay noo soo bixisaa
3 ميثايل، لان 2 ميثايل هورين اوغو تالي 3 ميثايل 3 ميثايل 2 بيوتين هوري اوغو مقال نقشة دا سمع 3 ميثايل 2 بيوتين واي هاي انفيرين نمبر اوف كاربون كا كاربون اد واشن هيدروجين اد مركا انفيرين وحالا ربا طبان احقيجن انيهين كاربون اد شن هيدروجين اد طبان انيهين احقيجن واي سدح سدح حالكا كدر سدح سدح دان كدر هوت الليح حالكا كدر تضاوة سدح داس كدر طبان سو من جديد وقاب كامركا انفيرين واي هاي نقشد دحيق تمحينو قدوم تا نقشد اللحات كاربون كان وحايد اكتا مركا انفيرينو دبل باوند ايه ديك هالكان دبل باوند ايه كاربون كوات ايه ديك وحان ليا كدبنا سي هج هالكان وحايد اكتا ساجين كي يجيلي هالكان هالكا ساجين يجيلي كدبنا وحاي نقونيسا سي هج اي هالكا نقونيسا كدبنا سي هج سبتري كو لابا سدح عفر كاربون نمبريتك بلا 1 2 3 4 ان مغاعاون مركا مغاعاون محاي نقونيسا مركا 3 ميثايل 1 بيوتين هوري ما عمصارك نقشة دا سواميا 3 ميثايل 3 ميثايل 1 بيوتين سف عنو افيري كرتا هوري امسو اركن 3 ميثايل 1 بيوتين امسو اركن وعن رؤسو اركن 2 ميثايل 2 بيوتين وعن كلا رؤسو اركن 2 ميثايل 1 بيوتين واسو اركن وعن كلا سو اركن فير وعكا 2 ميثايل 1 بيوتين واسو اركن سمو جديد 2 ميثايل 2 بيوتين واسو اركن 3 ميثايل 2 بيوتين واسو اركن 3 ميثايل 1 بيوتين هدو انو عصب تايتا واي محان سمينينا مارك نمبر اوف كاربون كينا number of carbon kan waxa way waxay noqonayaan marka afirino carbonada shan hydrogenadana toban ah xaqiijin inay yihiin waayo same molecular formula shardaas in la helo way ay soo mar dib u sheegayay ko laba saddex afar baran tahal ku darshan laba hal ku dar saddex lix toddoba toba saddex ku dar toban soo mujeedid qaabkaas way iskeenayaan marka laga hadlayo marka walaalyaal lixdan qaab ay noqonaysaa markaan fiirino guud ahaan teeda 1 bintin naqshada koowaad naqshada labaad 2 bintin 1 bintin naqshada koowaad naqshada labaad 2 bintin naqshada saddexaad waxaan soo saarnay 2 methyl 1 butin naqshada saddexaad kalaan waxaan soo saarnay 2 methyl 2 butin way kala duwayna u jeedaa ha magacaabid inay kala duwayn magacaabida ku cadeynayso 3 methyl 2 butin 3 methyl iyo 2 methyl ay kala ahayd 3 methyl 2 butene waxa kale soo saarnay 3 methyl 1 butene intaas oo qaabay ku imaaneysa qaybtan inta ay noo joogto qaybta kale ayaan insha Allah inoo balan ah iyadana oo aad u xisa badan waad maasantiin walaalyaal.